waxaan joognaa magaalada qansax dheere oo xaqiiqdi ka mid ah degmooyinka dadka Soomaaliyeed ku dhiban yihiin oo nimanka khawaarijta xisaarka saareen dalkana guud ahaan waxa ka socdo halgan loogu jiro khawaarijta in lagu la dirro gobollo badan iyo deegaano badan ayaa laga xoreeyay khawaarijta maalmahan dambe waxaan aad si aad ah aan ugu mashquulsaneen in deegaanada Koonfur Galbeed ay u diyaar garoobaan dagaalka khawaarijta lagula jiro. Shaqadaas soo socotay waxaan rabaa hal kelmad inaan ku soo koobo. Kelmaddaasoo abwaan hore yiri, abwaankana hadafka uu kelmadda ka lahaa waxay ahayd in qof walba waxa uu doonayo uusan ku helaynin si maaragta sahlan ama si dhayil ah, gaar ahaan xorriyadda iyo maaragta arrimaha waaweyn oo masiiriga inaanan lagu gaaraynin iyada oo aanan waqti iyo maal iyo naf iyo maaragta ciriiri intaba loo horin. Wuxuu yiri, widaayo wamayaagay weejidowkay widaanti eelka dhiidii in weerow makiinka kooyaas. Wuxuu ula jeedaa wadaanta hadday ceel ku dhacdo inaad tiraahdo wadaanay soo bax kuma soo baxayso. Waxay u baahan tahay inaad ceelka guntiisa aad gaarto, biyaha lugaha la gasho, dhiiqada lugaha la gasho, masaska ceelka ku jira aad dhex marto, riskigaas aad maaragta u qaadato si aad wadaantaad ugala soo baxdin. Abwaan tarash ayaa kelmaddaas yiri. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, inaanan wadaantaasi u yeeris ku soo bixin. Taasoo la micna khawaarij inaan fadhino inay nooga harin, khawaarij inaan fadhino oon fiirino inaanan xorriyadda uga helinin. Waxay u baahan tahay in loo dhinto, waxay u baahan tahay in la kor istaago ciriiriga iyo problemka jira la kor istaagay u baahanta. Waxay u baahan tahay in maal loo xuro, waxay u baahan tahay naf in loo xuro. Waxaan rabaa reer Koonfur Galbeed guud ahaan meel walba oo ay joogaan in ay gacmaha inta isqabsadaan ay ka shaqeeyaan dib u xureynta deegaanadooda. Aad ayaa u mahadsantiin. Bishaaro, bishaaro, bishaaro. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $50. Haddaba macaamiil ku shuba $50 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.5 gees, airtime xidig 240 gees, reseller xidig 304 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku halayn karo.